guud ahaan gobolada dalkeena Soomaaliya waxaa ka soo xunaya dagaalka wajiga labaad ee lagu baaxsanayo kooxda qabaariishta Al-Shabaab iyadoona dagaaladaasi ay guulo waaweyn ay ka gaareen ciidanka xooga dalka iyo kuwa dowlad goboleedada isla markaasina argagixisada looga saaray deegaanka iyo degmooyinka ay horey u maamuli jireen ayaa madaxweynaha ku xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubaland Sultan Cabdiqaadir Haaji Maxamuud Luga dheere ahna ku simaha madaxweynaha waxa carabka ku adkayay inuu sii socon doono howlgalada lagu baacsanayo qabaariita tan iyo inta laga xoreynayo deegaanada iyo degmooyinka ay ku sugan yihiin ee dowlad goboleedka Jubaland madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu ku amaanay ciidanka xooga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubaland kaalinta muuqata ay ka qaadanayaan howlgalada lagu sifeynayo argagixisada dadaal baa lagu jiray aad u fara badan oo dowladda Jubaland ku howlan tahay taasoo ah in dagaal lagu qaado qolooyinka nabadiid baa ka weynaadeen nololdiidka ah nin haddoo nafta binaadniga banaystay hantidii binaadniga banaystay cirdiigii banaystay cilmiga islaamka culimmiyiga waaweyn baa joogta waxa u bannaan oo aan ahayn in layska dhiciyo oo layska difaaco ma garan kartaan waxaa laga rabaa culimmadu inay hormood ka noqoto howlgalkaas dadka wacyigeliso dadka u caqli celiso waxaad waxay ku salaysan yihiin diinta islaamka inay lagama maarmaan tahay in la difaaco la xoreeyo deegaanada maanta gacanta Jubaland ka maqan innagaa mas-uulka ilaahay inoo mas-uul nooga dhigay waana lagu gudi jiraa howshaasi in laysa garabsado oo loo midoobo lagama maarmaan ah waxaa idin ku hambalyeynayaa midnimadiinna midnimada waa shay qaali ah waxdada waa shay qaali ah midnimadiinna ilaashada midnimadiinna kumintida midnimadiinna labada gacmood ku qabsada wax walba wax asal waa midnimo wax walba wax asal waa midnimo waxaan rabaa inaan hambalyo iyo bogaadin ciidamada geesiyaasha ah ee jiidoore ku jira iyo kuwa amniga sugaya magaalada inaa ira hambalyo waajibaadkiina ilaahay inuu makeenay baad ka soo baxdeen waajibaadkiina shacabiga kula baad ka soo baxdeen halkaa ka sii wada hambalya inaan leeyahay qadar iimaan dhaqane warbaahinta qaranka Kismaayo.